بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد خير خلق الله خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعي ضد بدن هديسا أرقيق أقونن ما أنت أي برندون إن شاء الله تعالى أنت بدن واس مغنادت كما شفرية أنت بدن dad aan raadiyo muqdisho iska la nimid munaasabadan sababta aan u imid maanta runtii geeridu waa xaq qof walba meesha fadhiya mid naga maqan iyo mid dhalan doona iyo mid wadada socda mid gurigiisa socda gurigiisa jooga qof walba way sugeysaa geerida waa xaq kullu nafsin daaqatul mowt laakiin geerida maanta meesha aan u imid tacsidan ujeedada aan u imid maanta runtii geeri taabatay oo runtii aad ii taabatay magaalada Nairobi bartamaheeda anoo maraya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Ilaahay jannatul firdaws Allah ka waraabi Yaasiin Ciise Wardheere ayaa isoo wacay Yaasiin iyo Cabdulqaadir iyo saaxiibo kale hore u dhintay Maxamed Aadan Xirsi Teer Allah ya raxmi Xasan Ciise Cali Kuuriya iyo Giir intaasoo dhan runtii geeri si gaar ah ii taabatay noqotay geeri aanan goobjoog u ahayn oo si gaar ah ii taabatay wariyaashii xamar lagu laayay kuwaan aqaanay kuwaan aqoonba haddii aanu soo noqdotay Cabdulqaadir Maxamed Mursal Yaasiin Ciise markuu soo wacay waxaan u haystay sheekooyinkeenii musalsalka ahaa ee caadiga ahaa aan magaalada ku kulmi jirnay iyo sheekooyinkeenii kale iyo shaqooyinkii naga dhexeeyay inuu ii sheegi doono laakiin marka uu yiri maanta war aadan ku farxin baan kuu wadaa runtii ma garan karin sida dareenkaygu u noqdo 48 saacadood ee xigtay warkaa markii la ii sheegay maanan seexan runtii geeri si gaar ii taabatay noqoto sabab waan idin sababeynaya qaarkiin laga yaabo inaadan dhalan berigan Cabdulqaadir Maxamed Mursal shaqo aan isugu nimid 1983 raadiyo Muqdisho annagoo dhalinyaro ah oo jaamacaddii la foola ka soo wada baxnay Yaasiin aniga Teerre kulligeen Cabdulqaadir dadkii aan ugu imid 70-meeyadii isaga iyo Axmed Xasan Cawke Allah yarahma maanta waa iga hooseeya isagana waa dadkii aan ugu nimid meesha idaacaddii Muqdisho oo markaa aan dhihi karo qof oo qof ma tahay ma tegi karin waa inaad rool model haysataa waa inaad qof ku dayataa aad haysataa waa qof macallin kuu noqdo inaad haysataa idaacad layska fariisto layska hadlo ma jirin Cabdulqaadir iyo inta kale marxuumiinta maanta iga hooseeya iyo inta meesha ila fadhida way garan karaan qaabkii aynu u soo wada shaqaynay 1983 ka soo bilow kadib aniga dagaal iguma qabsan Muqdisho post graduate mar aan sameynayay Nairobi imid oo media aha mass media ayaan u imid Cabdulqaadir Yaasiin Ciise Maxamed Aadan Xirsi Teerre Giir Cawke Sacdiye Cabdullaahi Salaad Shugri Maxamuud Afrax raggii iyo gabdhihii aan idaacaddii xamar ka wada nimid haddana halkana la isugu yimid kulligeen annagoo aan waxba ahayn qof walba shahaadadiisa gacanta ku haysta meel laga bilaabo aanan aqoonin isli inaan shaaha ka wada cabno street 7 iyo 6 oo isku wareysano yaa dhintay yaa nool halkaasaan haddana laba kacleyntii aan ka bilownay xiriirkii wanaagsanaa ee markaa shaqada ku ekayd laakiin Nairobi markii la isugu yimid walaalayaalow waxaan idiin sheegayaa media inaysan qabiil lahayn inaysan maaragtay waji gaar lahayn qofka aad wada shaqaynaysaan waa walaalka marxuumka maanta aan meesha dartii u joogo oo 48 saacadood aanan u seexan markuu Yaasiin Ciise ugu yiri war aadan ku farxin baan kuu wadaa wuxuu naxdin iigu noqday ma aanan maqal xanuunkiisii isagoo fiyow emailkii iigu dambeeyey weli emailkaygu ku jiraa aan ku wada sheekaysanayn Nairobi marka uu yimid iska daa inaan magaalada ku kulanay gurigaygu imaan jiray Cabdulqaadir reerkiisa waan aqaanaa xaaska ilmaha u dhashay Canab Saalax
halkaan aan uga tacsiyeynaya dhamaan caruurtiisa Xaliima Maxamed Mursal, Batuula Maxamed Mursal, dhamaan reer Maxamed Mursal intaan aqaan intaan aqoon fursadan aan ka faa'iideysanay halkaan aan uga tacsiyeynaya gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaya wariyasha dhamaan meeshan jooga iyo kuwa maqanba Cabdul Qadir nin shalay wariyannimada soo galay ma ahayn sida Sheekh Cabdullaahi uu sheegay Cabdul Qadir wuxuu ahaa nin shaarar badan gashan farsamayaqaan wuu ahaa wuxuu ahaa qoraa wuxuu ahaa nin haddii aad xasuusan kartaan ama aad magac ahaan isaga maqasheen sheekadii caanka baxday olol iyo hooyadiis ee raadiyo Muqdisho aada looga dhegaysan jiray barnaamijkii dalmar oo isku xirka ahaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha dalka ku jira si ay isaga xaal wareystaan waddankii maxaa ku soo kordhay maxaa ka maqan maxaa isbeddela jira ninkii ku soo kordhay ahaa idaacadda tii Muqdisho ayay ahayd barnaamijyada aan ka sheekeynay Cabdul Qadir farsamayaqaan ayuu ahaa Cabdul Qadir qoraa ayuu ahaa Cabdul Qadir sheeko gaaban ninkii qoray ayuu ahaa markaan halkaan nimid kun yaanan dhihin astaghfirullah 2001 Yaasiin Ciise uu joogaa haddana waxaan iskala jeen qaadnay idaacadda Iqra oo maanta aad wada dhageysataan waa idaacaddii ugu horeysay ee af Soomaali ku baxda qayb af Soomaalina laga siiya haddaan Yaasiin iyo aan uga sheekeynay iyo Khadar aan uga sheekeynay barnaamijyadii caanka soo baxay ee waddanka Kenya aan ku soo kordhinay oo Cabdul Qadirna uu markaa ahaa maskaxdii ka dambeysay ilaahay af Soomaali ku baxa weli ma aysan dhicin idaacadda Iqra ayaa ugu horeysay 2001 ilaa hadda mararka qaarkood aniga reer Islaam ma ahi laakiin waxyaabaha aan xayaysiin jirnay ee caanka baxay ee idaacadda magac iyo sumcad u sameeyay markaan arko farmishiye hadday noqoto hadday forex change ay noqoto haddii ganacsatada isli waxyaabaha ay soo dejaan ay noqoto idaacadda Iqra waa idaacaddii ugu horeysay ee Cabdul Qadir uu ku soo kordhiyay qaybta idaacadda barnaamijyada kale ee caadiga u socda kasoko Cabdul Qadir wuxuu ku amaanan yahay oo kale ilaahay ajar iyo xasanad Allah ka siiyo qabrigiisa waa sax Allah uga dhigo maanta halkan ma aha inaan taariikh caadi ka sheekeyo laakiin wax qabadkiisa dhabta aha inaan ka sheekeyo idaacadda Iqra waxyaabaha uu ku soo kordhiyay waxa kamid ah barnaamijyada tafsiirka Qur'aanka Kariimka Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Ilaahay raxma xamar ayuu ka bixi jiray waddankan Kenya idaacad af Soomaali ku baxda ma lahayn Iqra ayaa ugu horeysay 2001 Cabdul Qadir waa ninkii ku soo kordhiyay barnaamijyada idaacadda kasoko barnaamijyo tayadoodu ay sareyso ayuu nagu soo kordhiyay Cabdul Qadir kolleegnimo kasoko iyo saaxiibtinimo shaqo kasoko waxay macnaha xiriirkeen ay isu beddeshay maanta wuu dhintay ammaan igama aha wax dhab ah oo la taaban karo wax dhab ah itus itaabsi ayaan idin taabsiin karnaa walaalo ayaan noqonay xabada rootiga ayaan wada qaybsan jirnay qofba markuu liito annaga isu dan sheegan jirnay oo dhii jirnay maanta xoogaa waxba iskuul fi waxba iga qalloocanay waddankan ilaa annaga alxamdulillah rabbil caalamiin waddankii aan wax ku soo baranay weligay iskuul fi wax la yiraahdo ma maqal waddankan aan ugu yimid iskuul fi wax la yiraahdo iskuul fi ciyaalka ma aragtay maanta oo dhan ilaa galabti iskuul la dhiganayo waa waxyaabaha waddankan aan ugu yimiday ka mid ahay midkeen annaga inteenii meesha wada joogtay haddii xoogaa ay wax luuq ka galaan Cabdul Qadir waa dadka odayaasha u ololeeya qofkaasi inuusan ku kashifmin iskuul fiiga ama waxa baahida jirta inuu daboolo Cabdul Qadir amalkaas fiican uu sameeyay isagaa maanta tabcaday Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankiisa iyo xasanaadkiisa inuu siiyo Cabdul Qadir waxyaabaha kale ee sida gaarkaan u xasuusto Yaasiin Ciise Marqaato uu yahay soo walba si aanan u kala lumin dadkeenni wariyaasha wariyaal dhalinyaro badan oo waqtiga aan ka sheekeynay 80s-ka aan dhalan baa jira oo xataa aan ku bartay soon kasta habeen afura raggii qabanqaabin jiray isaga Yaasiin Ciise baa calwaan rag badan oo meesha fadhiya ay qabanqaabin jireen waa isugu imaan jirna
sidoo kale wariyaal halkaa fadhiya geystaa fadhiya walaalkay Cali Cusmaan oo kale markuu arkay saan isugu xiranna isagoo London ka yimid dadkii raadi Muqdisho iyo raadi Hargeysa ka yimid wuxuu gaaray isna khayr Allah siyo inuu isna gruubka ku soo biiro oo qada uu noo qaado qadada la isku wareysto maxaa horumar la gaaray maxaa dib u dhac maartay dadka ku dhacay maxaa lagu kashifnay yaa Yurub tagay yaa Afrika ku dambeeya in mar walba isku xirka Cabdul Qaadir uu qayb ka ahaa kii Yurub ka yimaada kii Soomaaliya ka yimaada kii Nairobi dhexdiisa jooga aanan ogeyn heer waxaan taagannahay ilaa ay hadda oon idinkana idinka rajaynaya dadkii waqtiga dhashay ama kadib dhashay 1983 markaan ka sheekeynayo ilaa iyo hadda in saas isugu xirmo wariyaha qabiil ma leh wariyaha wax siyaasada kuma jira wariyaha waa iska free qofka uu la shaqeeyo ayuu ehel leeyahay Sheekh Cabdullaahi Yuusuf oo halka fadhiya wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdul Qaadir Maxamed Mursal uu nagu soo xiray idaacadda Iqraana barnaamijyo diini ah ama su'aalo diini ah waxaan qabno inuu maaragtay isaga naga kafaalo qaado oo isaga uu naga buuxiyo ilaan kulligeen wadaada ma nihin diinta qof walba ilaa heer ayuu ka taagan yahay Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo aan rajaynayo hadduu fadhiyana uu fadhiyo hadduusan fadhinna uu noo imaan doono saaxiibada Iqra ayuu ka mid ahaa ilaa 10 sano ayaan wada joognay alxamdulillaah rabbil caalamiin Cabdul Qaadir ilaahaygii abuurtay ee haddana aan u noqonayno ayaa naga jeclaaday galabta taariikhdiisii inta aan ka aqaano Cabdul Qaadir Iqra ka sokow anigu Iqra waan ka tagay meelo kale aan joogaa xataa wiil xiriirkeena wuu fiicnaa reerkiisaan aqaanay caruurtiisaan aqaanay oo gurigayga la igu keenay macnaha saaxiibtinimadii shaqada waxay isu beddeshay saaxiibtinimo muslimnimo ehel ah walaaltinimo wax wada qaybsada xabada rootiga isla cuna iska warhaya kolley aniga inta aan miidiyaha ku soo jiro ilaa haddana aan ku jiro waa dhaqankii aan ku aqaanay miidiyihii aan ka imid aan ku soo barbaaray aan ku soo tababartay Cabdul Qaadirna saas ayay geeridiisa si gaar ah iigu taabatay raggii halkaan aan ku wada kulannay ee kulligeen markii dagaalkii iyo burburkii uu dhacayna alxamdulillaah rabbil caalamiin halkaan aan isku walaashanayn waa Cowke waa Xasan Kuuriya waa Giir intii kale aanan xusuusan haddaan xusuusan waay rag badan baan ku barto meeshaan fadhiya oo aan saaxiibo fiican ku noqono oo aan ehel ku noqonay marka ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdul Qaadir maanta dartii ayaan meeshaan xaafadaydii aan uga imid ee ciyaalkaygii siday geeridiisa ii taabatay ilaahay naxariistiisa inuu sidii roobka ugu hoobiyo qabrigiisa inuu waasac uga dhigo barsaqa inuu raaxo uga dhigo siraadka inuu sahal uga dhigo jannatul firdowsa inaan dib ugu kulanno biidnillaahi alkariim ilaahay raxmadiisa lagama quusto wadaadada way noo fadhiyaan dambi kastoo aan galno wax kastoo naga dhaco khalad kastoo naga dhaco inaan iscafino inaan walaaltoono inaan isweheshanno haddii xataa maalin walba laysma arki karee bal maalintii qof xanuunsado ugu yaraan inaan isbooqanno qofkii dhinta inaan u ducayno galabta meeshaan waxaan u nimid ma aha inaan maaragtay taariikho hore aan soo faafaagno walaalkeen inaan u ducayno aamiinta inaad noo dhahdaan ilaahay horteenna isagaa naga jeclaaday annagana gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo Cabdul Qaadir taariikhdiisa 34 sano 35 sano waan isnaqaanaa annagoo intaa ka yaryar annagoon xaasas ahayn annagoon ciyaal lahayn ilaa annagoo ciyaal ilaa ciyaalkiisa inaan isbaranno reerkiisa aan isbaranno gaar ahaan mar kale waxaan halkan uga tacsiyeynaya dhammaan intii Cabdul Qaadir taqaanay gaar ahaan xaaskiisii caruurtiisii intuu awoowgu u ahaa ilaahay waxaan uga baryay ayagana sabar iyo iimaan inuu ka siiyo jazaakumullaahu khayran intaad dhegaysateen.